Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal gaar ah waxay xalay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu qaariyay hogaamiyayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab kuwaas oo shir uga socday guri ku yiilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyay ayaa lagu dilay howlgalkii xalay ka dhacay deegaanka Bariire 11 xubnood ee ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay maleegayeen faalid ku ah amniga kaas ay ka wadeen guri ku yiilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la socday dhaqdhaqaaqyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa howlgalkan ka fuliyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu qaariyay xubnihii u badnaa ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab kuwaasoo lagu qaariyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.